Degelyahanada xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay xuduudda u dhaxaysa wadamada Yaban iyo Sacuudiga. Dagaalkaasi oo ay foodda isku dareen ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga iyo degelyahanada xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay xuutiyiinta ayaa sheegay in 3 guuto oo ka tirsan ciidamada Sacuudigu isdhiibeen kadib markii dagaalka foodda la isku daray. Waxaanu sheegay in kumanaan ciidana la qabtay oo ay saraakiili ku jirto qaar kalena la dilay, iyagoo intaasi ku daray inay gubeen taangiyada dagaalka lana wareegeen dhul baaxad leh. Yaxye Sariic oo afhayeenka u hadlay xuutiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani uu ahaa kii ugu weynaa ee noociisa tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudigu horkacayo. Waxaanu intaasi ku daray Yaxye Sariic in ciidamada Sacuudiga uu soo gaaray khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba, iyadoo ciidamada Sacuudiyaanka ee la qabtayna ay kasoo muuqan doonaan telefishinka ku hadla afka xuutiyiinta. Waa sida uu sheegay Yaxye Sariic. Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 14-kii bishii Sebtembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudi Arabiya. Hayeesha wadamada reer galbeedka iyo Sacuudi Arabiya ayaa weerarkaasi ku eedeeyay inuu ka dambeeyo dalka Iiraan. Dhaqdhaqaaqa fallaagada ee ay gacan siiso Iiraan ayaa dagaal kula jira xukuumadda Yaban iyo isbahaysiga uu hogaaminayo waddanka Sacuudigu. Yaban ayaa la daalaa dhacaysa dagaalo iyo qalalaase tan iyo markii 2015-kii madaxweyne Cabdirabi Mansuur Hadi iyo xukuumaddiisii lagu qasbay inay ka cararaan magaalada Sanca. Sacuudiga ayaa waxa uu taageeraa madaxweyne Hadi, waxaana uu xulafo uu hogaaminayaa ay dagaal kula jirta degelyahanada xuutiyiinta.